بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توعا أو لكسن داوديال ومركلة برنامج كيني دعدا يا دجال برنامج كمان تا واحد مرتين وقها دكتور محمد عبد الله بيرجل دكتور بيرجل وشبهد ومشاهد وهالجماعة وأقول يهن دقالها هي حسابات ككحنا الدير وقرب تشوق مدف صدمية سنة ما فرت سنة كله قربها كنا ولا وأنا هالجماعة كم إذا أساسي هالشيء أورك يا سنم يدقال يهن ندي دل كان حرين تي سكسو شقية بيرجل ماركو ورس كسو برنامج كل هذا الهريال أنا وكذا ما هاد علينا وقت قاعد نسيسي كسو له هريال بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سيده وندوهي aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa adiga iyo gruubkaaga horyaalba maxamed abdullahi beergeel waa kuwa bay dadku isweydiinayaan waxaan jecelahay laba daqiiqo ugu badnaan muddo kooban bal biographigaagii nololeed kii waxbarasho kii halgan kii qorba joognimo kii dhaqaale yahnimo intaba inaad noogu soo ururiso adoo soo koobaya horta waxaan ahay 37 jir oo taariikhdeedu way dheer tahay oo markaa ka bixi mayno waan si soo koobi anigoo 16 jir ayaan bilaabay shaqo iskuul madeyro ku yaalay oo baanboy la oran jiray baan ka baxay xamar baan tagay dabeetu waxaan inay askari baan noqday CID da xamar baan odayaasha dibiyada baare ka qori jiray statementska af Soomaaliga mu jiray markaa in la qoraayo dadna siiba iskuul oran jiray baan public administration ka iyo ka bartay xisaabaadka Soomaaliya waxaan ka soo shaqeeyay 12 sano inay wax senior financial manager baan ka gaaray oo la loodan jiray livestock development agency ha xanaanada xoolaha deetana suuudigaan tagay suuudigana shirkad la yiraahdo Lockheed oo sameysa diyaaradaha C-130 iyo diyaarada TriStar loodan jiray oo ciidamada military ee Mareykanka hadda jar contract ka qaadata ayaan u shaqeynayay 76 ilaa iyo 90 waxa weeye 13 sano 14 sano iyagana waxaan ka gaaray markii hore accountant baan ku bilaabay ilaa iyo financial manager baan ka gaaray labadii sano ugu dambeeyay anaaba inay xisaabaadka inay agency-gaas oo dhan oo lahayd ilaa iyo 15 kun oo shaqaale ah maamulayay dabeetana Canadaan tagay Canadaana waxaan ka shaqeeyay laba meelood labadabana xisaabaadkii shaqo ku lahaayeen tii ugu dambeysay waan ka shaqeynayay imika 19 sano waxay ahayd qolo la yiraahdo social planning Toronto oo city of Toronto ayaa branch ka mid ah weeye oo inay agency finance kareyso waxaan ahaa financial manager 19 ka sanaba waxaan ka soo retire gareeyay shaqadii bishii March ee sanadkan dibadda dalkan soo guuray Soomaaliland baan soo guuray imika aan deganahay hadii aan ku noqdo dalkii Canada wuxuu nagu noqonayaa demar dida la gaaro waa inaad xogaa sanadkii mar xogaa isa soo yargi geejisa taasi mooyaane ani xaaskaygii Faadmo Siraad ba halkaan u deganahay alxamdulillaah ciyaalkii waa naga koreen bal waxa aynu dib ugu noqonaynaa oo aynu eegaynaa in hayno dambeysa taariikhdaadii halganka iyo SNM iyo dagaaladii iyo dib u xoreyntii iyo barnaamijyo gaar oo taariikhi ah oo horyaalka baxaynu ku qaadan doonaa maanta waxaanu ka hadlaynaa xaaladda Soomaaliland aynu ka koobnaanaynaa Soomaalanti shalay tamaanta iyo tabaritoori halkay u socoto dabcan aqoonyahan baa tahay Soomaaliland in badan ka maqleed in badan baad joogtay bal waxaad noo qiimeysaa Soomaaliland halka ay ka timi from 1991 tim ugu noqo halkaas ay maraysaa maanta marka adoo u compare gareynaya halka ay ka timi bismillaahir rahmaan rahiim horta marka ugu horeysa intaan gelin waa iga araar kooban fikradda aan diibanayo waa fikrad aniga ii gaara oo saan waxu arkaya ah cidna ugama jeedo ku xumee cidna ku wanaaji ugama jeedo intaa marka haddii aan gafana raali hala iga ahaado intaa markaan inay araar ka dhigto waxaan ku bilaabayaa halkii ay ka timid oo in wada ognahay oo waxa waqtigaana idin ka qaadin de meel burburtay oo baaba'aday oo dad iyo dunyaba la baabi'iyey ayaynu ka nimid ayaynu markii dalku soo noqonay nimid sidii magaalada Hargeysa markii la soo galay sidii aanu ma soo gelin adiga baa kaada joogay say ahayd wad garanaysa maanta markaad eegto wax Ilaahay loogu shukri noqo ayay taagan tahay
الحمد لله إن وطن مجالي ذو قروح بدن كونا كستات كأكتو إن وحول بوا إنه قبسني له وإن السيء نبت قليه ذو هجويناتي نبت قليه هدانت هي سنة وحبكو صعون مايان نبت قليه أيه إلى هاي النسيء وليبا ميد عين حد إيه شير إلى هاي وشوف النقنو وقف كستور هي سومالي لاني هي مركو صلاة هذا تكذا واجب كأبا الصلاة ركعتين سنة أكو ضرا وإلهي وشكر نقا يون نبت قليه ذا سومالي لاني هاي سيء انت عمر كان حقي كسو قدبو وحا اين وحا لبق هرمارك وحا نكرا قيمين يا لبا من وحا ويا وحا ددوين هو قبصدين يا من وحا ويا وحا دول يديه كالدن بيه اي مارتين اي قبتين ددوينيه الى هاي مهدها كقاعدة سي وين بي كالشخصي اهان كالقروب اهان كالكمبانيا اهان سي وين بي وحو دارك اي ده هروق مريين دي واحد كمرك كأي دار يمكن هاد كان منصور كان اللي تشونه كله بقولال منصور وكل أبعد مقالة دي هالجيسة كوار كيسة وحنا نتذكر شعب قاعد يستطيع هذا بده ولد دي هيك كي دولت ده إلا كان قاعد لها أما كهرين بلها إنه قرشة هاد دوينها أياد مودة إنه قدم بيو كي دوينها سبب بدل إنه وكيني كران ودي رقاله دولت دوير أو كأمرت إنه أن كفيك لا كان قاعد كريني وحي تدوينه قبصلين وايو وكو ودوينك خروم مركنا ينقرني ودوينك أنا وضركت دولتها كم مسؤولة اللهم إسكارسين تنا ينقرني الشعب قا كان يد يدي كاميران يو قفل بها كقاط قيبتي دولته أياد مودينك قابس تهاي ما ملوناجي يسلح حساب تنكي حقي دولي جها وحوين با كديمان يغو كو امانن waxay qabteen hadana wax weyn ba ka diman waxaan u anigu markaan inay aan eegay oo aan isidii toro maxaa uu sababa laba qaybood man ka soo qaadaya anoo koobaya waa koow ee ashuurti dawladdu u baahnaayd ay waxan inay ku fuliso oo aan in soo wada xirownay dina waxaan isleeyay malaha dawladda ka gaabisay oo aan ashuurti aan wada uursan kareen hadii aan waxaan TV ga ka daawada wasaaradda maaliyadda oo keenta in barnaamij aad wanaagsan oo Soomaaliland ashuurteedu heerka uu marayo iyo dalalka jeeraankeena heerka uu marayo iyagoo percentage ka dhigay deeko 10% buu keenu yahay meelaha kale 30% buu gaariyaa dalalkani nala jeeraanka marka inta ashuure inaga maqan halkaas aad ka arkaysaa taasi marka hadii aynu gaarno 20% nambarada ay wasaaradda maaliyaddu ay TV ga soo gelisay hadii ay sax yihiin wax weyn baa la kordhin karaa marka cashuurta la kordhiyo de marka wadooyinkii dadkii wacyigelinta dadku kor loo qaaday waxaasna waa la kari karaa inta markan ka soo gudbo tabanka ugu wanaagsan ee aan dawladda ku amaanaya inay waxa weeye election key maanta loo yeelan qabanay sarunta waan joogay halkan wax siyaasada kamaan qayb gelin gurigeega kamaan soo bixin laakiin TV gan ka daawanay si wanaagsan oo maartay adduunyada oo dhan ay ka heshay ayay inoogu dhacday midna waan ku amaanaya dawladda inay ka jirtaa anigu waxba kaga doonayn inay ka gaabsato oo aanay inay faragelinin oo ay commission key u daba fariisato amaan weyn bay dawladda ku leedahay qof kasta Soomaaliland hina waa taawa inuu qiraa commissionka ku dhowdu hawl wanaagsan oo aad iyo aad u fiican ayay qabteen waa doorashadii ugu horeysay oo waliba iyadoo isku sidkana aan wax dacwadii ka iman alxamdulillaah intaa markii la yiri waxoogaa markii dambe ee baarlamaanka la dooranayay siyaasadda horta waa in la wax kala jiitaa waa caadi oo waa sunnaha siyaasadda laakiin waxoogaa dawladdu way ku yar fogaatay baan u qabaa oo inay legacy-gii iyo maartay wanaagii ay ka heshay doorashadii waxoogaa hayd bay yar gelisay sidii ay u kaamay garaynaysay ninkii iyadu doonaysay xusba kulmiye uu doonayay inuu ismaasha keeno
inay wuxuuga ku yar fogaadaan anigu qabaa alxamdulillah laakiin si u dhacday si fiican bay ahayd qolada mucaaradka ku dhowdu markii baarlamaanka ku fadhiyey waxay diyaar u ahayeen inay xagxagasho badan sameeyaan oo mitid bay ahaayeen haddii aanay qoladii shigudoonka especially ninkii maxkamadda haystay iyo saleebaan iyo muxuu ahaa guddoomiyihii hore ee guurti ha baashi saddexdaas haddaanay si fiican u handhal garaynin waxaa laga yaabaa in meeshu disaaster ahaan lahayd ilaahay kama dhigay kasoo baxaan laakiin si fiican bay inoogu dhammaatay taa intaynaan ka bixin dabcan waa lagu ammaanay somaliland doorashooyinkaas bal internationally maadaama aad in aqoonyahano dibadaha iyo dee caalamku siduu u fekero iyo dunida westernka ahee dimuqraadiyadda iyo ku dhaqanta sida ay wax u qiimayso aad garanayso bal consequences-ka ama maxsuulka ay somalilan ka heli karto ama ka dhalan kara doorashadaas oo dad badan ilaahaan lama iibgeynin oo siday ahayd looma iibgeynin adiga say kula muuqataa somalilan faa'iida iyo dan ma ka heli kari lahayd ma u haysataa oo ma aaminsan tahay in la iibgeeyey mise waa laga gaabiyey baas leedahay waa laga gaabiyey waan la qabaa dadka cayn kaa qabaa waana wax inoo caado noqotay tan oo keliya maaha ilaa ayaamihii snmta waxa wanaagsan ee aynu qabanno ma iibgeyno bal waxay ku noqotay garan maayo bal waxaad u kambeergaraysaa isu miisaantaa qoladan soomaaliya ah iyagoo aan waxba wanaagba aan qaban shacbigu way wanaagsan inay shacbiga uma jeedo laakiin dowladaha ka jiraan sheegaya xaasha kala shacbiga ma sheegayo ma sheegaya lakiin dowladihii soo maray halkaas iyo dowladaha sheeganayay iyagoon waxba qaban ayay haddana ka dhaadhiciyeen inay hargeysa xukumaan oo ayay ka taliyaan bal haddeeg hadda innagii waxaasoo dhan qabsannay ee ilaa afartii mise shantii dowladood ee soo kala dambeeyey mid waliba heer kuwaa ka sareeya ay keentay ay ku imanaysay oo welida mid walba taama iska daayay geeska afrika mid walba number one ka u ahayd maynaan iibgeyn karayn sababta ay ku dhacday garan maayo laakiin aan waxaan soo jeedin lahaa inay wixii tegay inagoo waxaa ka wacyi qaadanaynaa dowladdan iminka joogtaa in ay shir deg dega qabato aqoonyahanka reer somalilan ee gudaha iyo dibaddaba jooga in intay isugu meel isugu yeedho ay dabeetana weydiiso sideebaynu u iibgeynaa guulaheena mucaarad iyo muxaafidna aanu kala eegin sideebaynu guulaheena u iibgeynaa inaan barnaamij gaara oo dowladdu ay hagayso oo shirara oo conference laga sameeyo deedna qoraala laga sameeyo deedna policy loo dhan yahay somalilan foreign policy framework waxaanu bixiyey oo beri inay dowladdiisi iraanyo laba sano markay jirtay ayaa group anigu aan ku jira laysugu yeedhay halkan anaa qoraalka sameynayay inay toddobadii fiidnimo ilaa iyo labadii habeennimo aanu ku jiray halkaa madaxtooyada fadhinay waxaa alla wixii aanu ka hadlaynay wax alla wax laga soo qaaday markaanu ka baxnay baa ugu dambeysay waxay ku baysgaraysnayd waar mucaad iyo muxaafid xusbiyada iyo cid walba iyo aqoonyahanadu haysu yimaadaan bal foreign policy framework loo dhan yahay oo kii dibadda u baxaaba ku hadli karo iyo kii dowladda ka mid ahaaba aynu yeelanno taasi waa loo baahan yahay hadday tahay xusga xusbiyada mucaaridka ah oo baxa madaxdooda hadday tahay kuwa dowladda oo baxa af ay ku wada hadlaan oo buuggaas ay mid walba ka dheeganayo in laga sameeyo marka aan ku soo noqdo su-aashaada jawaabteedu waxa weeye waynu ka gaabinay laakiin weli fursad baynu haysanaa fursaddaas inaynu ka faa'iidaysano oo imika laysugu yeedho oo haddii aan la qaban karin bikos xanuunadani waxaan jiray imika aan cid laysugu yeelin bal inta joogta hargeyso keliya aqoonyahano badan baa ka buuxa inay saddexda xusbi qaran dowladda inay civil society-ga intay isu yimaadaan iyadoon loo eegin dowladduna aanay u qaadanin in iyaga lagu shidayo mucaarid lagu yahay kuwa mucaaridkuna aanay u qaadanin inay fursad u heleen ay dowladdii ku maaragtay ku qanjeeriyaan in maaragtay si dhab ah oo cilmiyaysan loo dirso oo loo baaro deedna go-aan laga soo saaro go-aankaasi markaa lagu dhaqmo ayaan ku maxamed
especially adigu dhaqaalaha iyo xisaabaadka ayaa aad khaasatan dhaqaalaha ayaa aad ugu fiican tahay oo baratay Soomaaliland horumar dhaqaale sameeyneysi muddooyinkii u dambeeyay horumarka dhaqaale ee Soomaaliland ku talaabsanaysa haday private sector tahay haday public tahay haday de waxan in GB ga loo yaqaan tahay de hatta shakhsiga de een muddada 3 sanadood ah imaanta ay jirtay markaad u compare gareeso aqoontaada ee aad eegto siday u soconayso ma isleedahay halkii loo baahnaa bay gaadhey soo waxa qabtay inuu wali gaabis yahay waxa tan lagu biirin karaa baad isleedahay oo ka dhiman marta ayada waxaad ka oran lahayd waxaan ka oran lahaa dhowr qodob horta waa koow ee inay dadka shacabkii laba u qaybsameen waxa gaaladu tahay half is and half not qof aan maanta qadaynin oo aan cashaynin oo aan quraacan iyo qof ku xisaabtamaya malaayiin dollar labadaasina marka gaab ku weynaaday aad iyo aad u fiday hadii aan faraqaasi dawladdu siyaasad ka soo dejinin ay u soo yareyso waxyaabaha dawladaha gambiyaabay ka mid noqonaysaa nabadgelyadan aynu haysanaabay khatar gelin karaysaa dee diinteenii islaamka ahayd ee aynu maartay inay ay ahayd inaynu ku dhaqanana meel ka dhacbay kaga tahay oo waxaad arkaysaa guri weyn oo intaasoo dabaqa oo caynkaa loogu jiro iyo 7-8 cariishadood oo ka u dhexeeya oo ku hareereysan oo aanay dadka halkaa ku jira aanay cashaynin quraacan qadaynina qofka kuwaa ku jiraana aan waxba ka ogeyn waxyaabihii la isku cadaabayay ka mid tahay wadaadadaa ka hadli karaa aanu wadaad meyhin laakiin in horta dhaqaalaha halkaa laga fikiro oo dawladdu ay ka fikirto si isugu soo dhoweyn lahayd waa koow in dhaqaalaheenu dhowr meelood buu ka imanaya daymika qurbajoog waxay soo diri jireen waa qayb weyn horta tii way yaraan doontaa oo aniga iyo dadkii dibadda ku maqnaaya wax soo diraayay waanu retire garownay caruurtaydaan dhalay waxba soo diri mayso marka inay 10 sane soo socda wixii ka dambeeyay 20 ka dhig way yaraanaysaa lacagtii dibadda ka imanaysay haddaanay baabiinba ta ku xigta cashuurtii daakhiliga ta ugu sii darani waxa weeye waxaad eegtaa nimcada aynu hayno dukaamada buuxa wax walba eeg xaggii dhaqaalaha dhaqaalaha inkastoonan dhaqaalaha aanu ku takhasusin shay keliya oo aynu dalka ka soo saaray maba jiro wax walba dibadda laga keenay marka taasi macnaheedu waxa weeye dalal kale ayaynu shaqaalahoodii masruufaynaa innagu sayidow ama turki ku sheeg ama imaraad ku sheeg ama maraykan ku sheeg shaqaalaha halkaa joogaaba aynu halka ka masruufaynaa iyagoon abaalla kuugu hayn weliba waxaynu soo saari karaynay oo aynu dibadda ka keenayna aad arkaysaa taasi haddii aynaan qorshe ka yeelan dawlad iyo shacabkiina ku hagta waa khatar bay noqonaysaa ta igu sii daran ee kale ummad waxaynu nahay aan shaqaba ogolayn waxaan arkayaa hadday tahay inantii guriga ka shaqaynaysay hadday tahay ninkii guriga dhisaayey hadday tahay macalinkii wax dhisaay wax dhigaayey you name it malaha siyaasi umaynaan soo dhoofin wax walba dibaddaynu ka keenay kenyanay etoobiyaanay maxay reer xamaray waar ummad aan dadkeedii shaqaysanini ummad noqon mayso haddaad iminka gurigaaga musmaar iyo doonto inaad geliso kuu gelin maayo haddana uu baahan yahay examal baan ku siinayaa anoo xabxab meel ka iibsanaya ayaa nin aniga iga xoog weyn oo dhalinyara oon ku qiyaasay 30 meelaha ayaa ii yimid adeer waxay sii buu yidhi waxaan ku yidhi miyaad bugtaa maya buu yidhi shaqa diyaar ma u tahay baan idhi haa buu yidhi okay waxaan ku iibinayaa baan ku yidhi kaariyoon intaad kaariyoon ka qaadato suuqa tagoo islaamaha wax iibsanaya ean qaadi karayn u jiido ilaa gaadhigooda u gee waar maano laandheera abad ilaahday waxaa sameey buu yidhi laantiisa dheer uma ogi reerka uu yahay dankamelihii laakiin saasuu igu jawaabay masaan ku yidhi waxaan ku weydiiyey aniga miyaad garanaysaa suilmaya oo maad soo diga ninka ibaryaya maad i tuugsanayn ta ka xun ee qof bil-aadanihii ku dhacaso maaha inaad qof kale oo adigoo kale aad wax weydiisato adigoo shaqaysan karaya shaqada ha ka faanin hadday kuu kalifto dhulka xaad adigoo PhD haysta dhulka xaad
محاكونة أنت تبري سواح بريض نما حتى قفش شيء حتى حتى ورال كابري ذا وبريو وبريو مركا ذلك إني دق على هان ومدينو productive وحن قالوا تا productive society وين هي النقطة we are not منهم وما ذح صار صار يصير منهم وما تسيم ريسا من إنه ها حلم هذا إسا وما تسيم ريسا إنه ها وحرب ونعونا هنا فكاسين ولي وحرب يسكو قال قرينا هنا حل كان هاي سامحوية حل كان هيا وحوي وكو ويهورت الدولة دو كام عذان فرها بلان له يعني واحد تيجي نكله يبقى كتشرين هاي نجد دي صار يكاني بيان كتش بي اتش دي كتش تايو كان كتش تايو احنا كتش تايو إن فرصة ماذا جعانتا يوم هوها إلى أي حتى إن أنت تقول كل شقي سائل لاف إسكول أي كبار تسا لا شقي أو أي هشة شرف دي دينا كلمة هن أنا أقول عبي وحوي كلمة ليا شاري ذاك له إن إنت لقيت بدل وحاء صادر لأن إسكول لونا ديجا سو شقي سنة يسوع مركز دولة تبلان كاوين لا تما ده وحنا شق العقبة أنا وجمع باهنا فكرة ذم بيو باهن تاي يدور ال لقيليو وحاء كلا يدور وصي درانو كسو حنبي هالكا وارترافي كينا بعدين انتو نقبسي كينا كوشيغية ودوين كينا نوردان مر ترافيك ساين كوشيغتا مجلتو انان كي هالكانو كاردا فيا هالكانو كاردا فيا هالكانو كاردا فيا انا مدى انان دروالين تا مدنا لما بارين وحلا الى الشرعي اكسي نان بار دعايا ودو ديو تتوم انتا كو ايريا لبا انتيس اك تاگان ودو ديو بحينا باي شاكيسان ايان وحي كاري كاري يعني هالكان الله يربحانو اي كوشاكيستان waxa soo dhan dawladda ka mas'uul ayay u dadkii wacyi gelisay waa wacyi gelis mid uu man ogow dadkeenu hadii wax loo sheego oo lagu cilciliyo way qaadanayaan laakiin waa in madaxdana ka arkaan management by example waa mawduuc dhan oo phd lagu qaato marka in waxaas inay dadkeenu dawladdu horseeto way ka bilowdo mid waan inay kala ay ku soo qatimaya isla xisaabtan يا حليب سنان accountability and transparency وإن public funds كوا حليلة الدولة دوما مش الشعب كوا ما مشوا تحسينه وين يشتريه وحنا كتمد ميريها إن ماذا ميريها هرت الدولة دو وحنا حرقة أي كده كده يسألون ما أقولي article 32 constitution كيلو freedom of expression بو وقعد ليا وارينا كهذا وحي له هذا oo inay mid samay hadda waxii dibsatay shirba isugu qabashay jiraa qabo inay keen debate for dalil kaagi keen sayido waxay waxaas sheegtay anigu waxaad sheegtay waxaan saxdeed u hayaa dawladda ahay haduu keeni waayo shacab weynahi daawanay TV-da ka daawanaya markhaatiya wardada oo arka inuu beenaale yahay xanaa xidhin iska siida maxaad magac ugu sameeyay kii dooniye inay inuu magac helaabo intuu been sheegaba la xirayaayo adduunka dhan baa oranaya waa heaven marka horta inay dawladuna kan waantowdo ilaa iyo dawladihii soo socdo dhamay inay kan waantowdo dadkan ay xirayso qofku markii leeyahay baa in la xiro uu istaahilaa haduu isagu public lagu hadlo dadka yiraahdo hub qaato dagaalama yes dawladda ka mas'uula hadii uu qof wax yeelay intii kale qofkan wax ka sheegay ba xuquuq u leh in dacwo example baan ku soo xiraya bari aadan cadde Soomaaliya wixii loo oran jiray madaxweynaha ka ahaa anigu CID xamar baan joogay nimba ayne aflagaado xun jaayid ku soo qoray oo ku saabsan madaxweynaha Allaah waxa aadan cadde ninkii baa la xiray aadan cadde wuxuu u yeeray inay Cabdirasaaq oo markaa prime minister ahaa wuxuu ku yiri nin caynka arinta caynkaasi kelmadda caynka qoray baad xideen baa la yiri ha ninkani ma kursigan u caayay kowde aan ku fadhiyo mise qof aadan cadda la yiraahdo caayay waa sidii qoraalkiisa ay idin noogu yimid baan kaaga ku sheegayaa wuxuu caayay qof aadan Cabdiraxmaan Ismaan la yiraahdo tii aniga xuquuqdaydi baad iga dafirtay oo aniga kaliya xaq u lahaa inaan ninka dacweeyo isagana xuquuqdiisi distoorku siiyay baad ka dafirtay waad xidheen bal baadhay ka dhalkii roki joogtay taas waxaan markaa qabaa haddii madaxweyne la caayo tahay haddii wasiir la caayo tahay haddii cid la caayo tahay qofkaas uu baa xaq u leeyahay qofka inuu dacweeyo mana la xiray ee waa inuu civil suit ku sameeyaayo ama uu in dacwad shakhsiyeed ku oogaa ama public debate ka dhinay la dhageysanayo yiraahdaa wixii aad igu sheegtay cadeyntaydii si aanu debate garanayn labadeenu inaan ka halka ku fashiliya
midina inamada inay miiriyaha jooga waxay ka qaadi lahayd arrimahaas wax la yidhaahdo free muxuu ahaa waxa weeye sharci access to information act baarlamaanka ayaan taana u jeedinayaa cusub imika inay abuuraan wax la yidhaah access to information act waxa weeye inankan waryahay inankan saxaafigii xuquuq buu leeyahay waa tiirka afraad ee dimuqraasigeena weeye inankaasi inuu xuquuq u helo waxaan uu raadinayo inuu dowladdu ay siiso warqad email intuu usoo diraa ama warqad soo qoro inuu yaahdo arrintaasaan daba socdaa sheekada warka xafiiska ku shaqo lahow isi qoraal in lagu siiyo muddo weliba week ka yar ama within a week ah in lagu siiyo xaq buu u leeyahay inankii been ma qoriyo markaa hadhowna waa lagu qabsanaya haddii wixii uu arko laakiin marka inankii la yidhahdo waa sir waxliba oo laga qafilo warkiina uu rabo inuu helo waa inuu markaa hunuhanaadan u bixiyey hunuhanaadan suuqa waa inuu markaa qoraa taa markaynu ka gudubno geopoliticalka mandaqada somaliland ku taallo inu eegeyna dunida wax badan baa ka socda mandaqadan wax badan baa ka socda dagaalaa ka socda xulafooyin siyaasiya ka socda iyo tacaadufiyo arrimo badan baa isdhex socda somaliland waxaad moodaa inay go-doon ka tahay inaanay wax badan aweerka ahayn halkan etoobiya 140 million ka badan baa kala jaara dagaalaa ka dhacaya yeman iyo xuutiyiintii iyo rijinkan kale xaggan kala jaarka xaalkeeda waad la socotaa soomaaliya waad ka waraysaa mandaqad ololeysa ama aan deganayn stable ahayn ayay ku dhex taallaa dadkeeduna waxaa loo haystaa ama ay dad badan aaminsan yihin aanay aweerba ka ahayn waxyaabahaas arrimahaas adiga say kuula muuqda aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaad arrinta ay weydiiso waa arrinta aad iyo aad iigu mudan waa kow ee dowladdii etoobiya wixii la odhan jiray inay burbur ku socoto waa la arkayaa dalka ugu horeeya ee burburkaasi waxyeeladiisu soo gaadhaysaana waa somalilan iyo jabuuti xamar way ka fogtoo soo gaadhi maayaan waa kow markaa inagu inaynu laba arrimoodba ka yeelano waa kow arrintuna waa very sensitive oo dowladdu inay si toosa u soo gasho kuma talinayo laakiin in civil society-gu ay furaan debate awaar maxaynu ka yeelaa inay dowladduna dee waxay dowladdu hadan jir waxay ku dhisan yihiin inay civil society-ga ama bulshada caamkii adeegayaasha bulshada anagu taa af soomaali ku odhanaya adeegayaasha bulshadu inay waxay ka shiraan ee ay ururiyaan ay mar walba ka hadlayaan dowladdu waa inay si hoose u maashaa oo deetana siyaasaddeedii ku dabaqdaa marka arrimahaasi inay shacab weynuhu ka hadlaan maalin dhexdeer ahayd waxaa inay ka hadlay ismaaciil buubaa saan youtube-ka uga dhegaystay waxaan joogay markaa kanada torontan joogay nin baa ii soo diray clipkii way kacsan yihiin shacabigeenaasi oo ismaaciil buubaabay ku kacsan yihiin muxuu yidhi wuxuu yidhi waa reedhaha inay arrimahaasa inagu soo socdaa haddaynu ummadda af soomaaliga ku hadalannahay shantii soomaaliyeed wax in caamaho aynu inagu wada sheergaraynaynaa jirtaa wax walba hayna aynu ku kala duwanaano laakiin magaca soomaali la yidhaahdaa wuu ina wada afadgaraynayaa wuu ina wada saamaynayaa marka in aynu si obina si furan da furan iyo si hooseba miday doonta ha noqotee in laga yeesho ujeedo ama abaabul war hadday waxaas yimaadaan maxaa inooga yaalla ayaa loo baahan yahay shacabweynihii way ku kaceen waxay ka dhex arkeen uun inuu leeyahay xamar iyo hargeysaa laysku darayaa war xamar iyo hargeysa beri horey kala tegeen for goodness sake weligoodna israaci maayaan iyagu caqli keeni waayey oo anaa ku xukuma anaa ku xukumaday ku hayaan iyagoon iyagii ba is-xukumi karaynin adigu adigoo iyagiina ka madax bannaan laakiin arrimaha kugu soo inay kugu soo waajahan kiilka shanaad xidhiir hoose ka yeelo jabuutidan xidhiir hoose ka yeelo iminka anugu waxaan ka baqayaa soo tegreygii iminka awood ma yeelanayaan tegreygu si aan u arkay ajenday leeyihiin way goosanayaan canfarta waxay u soo hubeeyeen dekad ma yeelanayaan jabuuti bay u arkaan dekadoodii canfartii oo inay maxay ahayd tegrey ka hoos jiro ayaa jabuuti qabsan karaysa
كريتي بوتودا معاك كوي مانيان يوكا هوتيا هاي اين كيل كشنات اود او رمضا كاكا هرتغم هايستو حمر مجاريان هاي كوكو الى يو رمضا هشاغن سالي ارغابو مكعيدي كلي نغالي ومكعي هرجيسي كلي ومكع رميا مكانو هاكو كتري لها وهرتب سبسك بلارن لكن إن هرت وكو إيه شعب وينه درنك هقبان تذكى أديك ياش بلشل هنا إن تيك هذا يان عليه بل إيو قبيل إيو محي يمكن تيفي كمان وهبن ولبا حفلنا نركا أو حان دم بأو حان تدوينه كهذا يان إن إنت إن يو حا كهذا أيام كنت صوت تني لها تبيتنا إن إلى هنا بدنا إنه كل يان أنت كسو ختنه من دقتنا سياسة مالي لأن نصيب بيلاه هل كان كمركز إنه قال لي إلهي وعد بين الله قال لي رجع أساسي من كم ذا يدو وشيك كله كنديشن عد بين إلهي الله قال لي إن ذلك الدين الإسلام كله هو حكومة أيام الله قال لي إلهي نوى ينوجه لي نك يعني هو أود بدنا أفريقيا أردن أيه إنه إسكا قبرنا ya marka inaynu inay ilaahay kaga baxna balanti masiibadeeda ilaahay ee daawadayaal waxa intaas aan ku soo gabagabeeyayna barnaamijkeena dhacday dhigaal barnaamijka oo toddobaadkan aanu kaga hadlaynay arrimo fara badan oo qoseya xaaladaha siyaasadeed kuwa dhaqaale iyo kuwa amni ee ka jira mandaqada gaaska afrika gaar ahaan somaliland waxa martii ugu ahaa maxamed cabdullaahi beergeel oo ah khabiir ku takhasusay xisaabaadka iyo siyaasadda aad wax badan ku jira siyaasiya halgamaya qurba jooga wax badan u soo joogay waayo araga barnaamijka oo xiiso gaar lahaa toddobaadkan intaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa toddobaadyada dambe intaynu ku kulmaynana waxaan iskaga tegaynaa saaya si la mid ah nooli kulante aad iyo aad ba u mahadsantiin thank you maxamed